halkani waa TV-ga calanka.com iyo shaaciya.com oo isbirsaday waxaanu maanta wareysii gaaran la yeelanay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan oo isagoo kiis argagixisnimo ah lagu yeestay muddo 3 sano ah kaasoo maxkamadda dalka Norway ay shalay bar yeeshay hadaba wareysigii gaarka aanu la yeelanay Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan oo xildhibaan Soomaaliyeed waxa uu dhacay sidoo kale xildhibaan bal waxaad wax yar inoo dulmartaa qaabkii aad ugu guuleysatay dacwada soo jiitamaysay muddo 3 sano ah بسم الله الرحمن الرحيم حرتم لكم ورئيسه وعلن كي شو كان شاعي ومحتاجين ويعني بقشة حفظ كي وصعب بقضين سيدي ولا سعدين كيس كان يت وقت قبلا مركو رئيلا سبحانه وتعالى يا دمي وقوشة ست منسي كدمن تتك صمار ذيك أكملتين يا ويستعج عرنت عن يت سيدي حبيبي أنت بناك وصار ديك لهين تتك صمار ذي نسم أرجع حسي وحلا ما دعيس شقق لهين إن كيس كا ولا سعدين كل يوحب ذن وقت كقول جرتين سد حسنه in kiiska lagu kun isdeeda ayuu dhacay in Norway anaga saddex nin aan ku jiraa ayaa laga qabtay in Febraayo in 2018 in Sweden waxa laga qabtay laba nin oo kale in Umar Shukri yiraahdo in Asiib Ben Cali yiraahdo iyo aanu Cabdiraxmaan la yiraahdo in Diriil ah wadankan degan laba iyo kale waxa laga qabtay Faarax Deeq nin la yiraahdo iyo wiil kale la yiraahdo Guudir Muusan waxa laga qabtay Ingiriiska waa tahay mudane xildhibaane saameen intee leeg ayay kugu yeelatay arrintan in walaalo waad garanaysaa nin subax gurigiisa loogu soo dhacay oo laga qafaalay oo xabsi la dhigay in waa argagixis tahay la yiri oo meel loogu yimid aan garanayn in aniga iyo caruurteyda iyo qoyskayga dhamaan dhibaato ayaa naga soo wada gaartay oo mid oo shakhsiyan iyo nooc walba ino soo gaartay dalkeenna iyo la haysto iyo ninkiina la sii dhibaatay ان بوليس كوح بدن كموسى نوغان حوكتو صومالي يوحا كدعايو ان ومقابرات اهم حلوو سوري ومبو صومالي كوغاي ان داد اقوان يحنان والوح يسارو كيس كان بارا اي صومالي دعدوين كي كدعاي وشاقة سدح شانا لغا شاقينا حتى اوباها ان داقان كي صومالي دوح لغا برطو سياسة صومالي وح لغا برطو دادك صومالي دهبك او شاقين وح لغا يقانو ان وسدح سانا ايو كيس كي قاتا ان كشاقين او الهن ونوغو ليسي aan hadda maadaama aad ku guuleysatay dacwadii oo halkaas ku dhamaatay dareenkaaga siduu kula yahay hadda hadani oo aad baan u faraxsanahay ilaah subxaanahu wa ta'ala nooga mahadcelinaya marka la dadka Soomaaliyeed ku noqon wadanka Norway ama caalamka meel uga joogan ayaan uga mahadcelinaya in isgaraftaagii walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay ugu garab istaageen in aan ka bari noqdo arinta maanta dhacday yaa gacan ka geystay guusha aad gaartay mudane xildhibaane waxa gacan geystay dadka shacabka Soomaaliyeed idinka waad ka mid tihiin oo miidiyada xaqiiqda aad ka soo qori jirteen in luqadda Norwegian dadka ma yaqaaneen idinku baa fasiri jiray waabkiin baa laga akhrisay jiray in dhacdooyinka iyo wax walba sida ay u marayaan in halka waxaan ka xusi karaa oo kale nin la yiraahdo markaati maxkamadda ka noqday oo London ka yimid oo la yiraahdo mudane Zakariya Xaji Axmed oo siyaasintii hore Soomaali ahaa oo ka marqaati kacay dad badan oo marqaati oo Soomaali ah aan uga mahadcelinayaa meeshan ka marqaati kacay shabakadaha shaaciya.com iyo calanka.com sidoo aragtay qaabka ay arintaad uga shaqeeyeen muddo 3 sano ah niyo waxay uga shaqeeyeen ayko saxaafad ahaan ayko Soomaali ah laakiin ayko sharciyadooda saxaafad ilaalsanayo waxay gudbi jireen wararka saxda ah ee joornaalada ka yimaado kaasoo bay turjumi jireen dadka u gudbi jireen si dadka Soomaaliyeed ay fursad u siiyeen meel walba ay joogaan inay luqadooda uga dharjiyaan kiiska sidoo u socdo maadaama aan lagu qorin kiiska af Soomaali lagu qoraayo af Norwegian mudane xildhibaane maadaama aad ka mid tahay xildhibaaninta Soomaaliyeed haddana aad noqotay qof xor ah oo bari ka noqday arrintii lagu heystay goormee laga yaabaa inaad ku laabato dalka oo dadkii iyo dadkii aad wax u qabato in walaal horta waa su'aal fiican marka ugu horeysa bal caruurteyda iyo nolosheyda iyo waxbaan horta inaan marka hore hagaajistaro 3 sano ayaa noloshii aad u adkeed in sekelni marka wadatashi iyo waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo aan ka wada tashanayno way iska imaan doontaa haddii Ilaahay rido insha Allah wadankana laakiin waqti walba u duceynayna oo dhibta haddu ku jiro ishidada inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ay naga reebo aad iyo aad ayaad u mahadsantahay kaas wuxuu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan oo aan ka wareysanaynay qaabkii iyo sidii ugu guuleystay dacwadii soo jiitamaysay muddadii 3 sano ahayd waa shabakada calanka.com iyo shaaciya.com oo idin leh waad mahadsantiin mudane xildhibaan adiga aad iyo aad ayaad u mahadsantahay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد قلت إلى هذا مهندس كله وحان كرر مهد علينا أمد الصومالية أو قرب كشي عبد الرحمن سودين تيسا وحان أشيقينا إن أكون فرح سنة يدان أي شعبكي أو صلدقنا أو صومالية من كاس عبد الرحمن وحان أرغنا للمواد الصومالية أو أمتقال لما
صومالي نمو يدل كيسا من لقب صدي وحياه الوسوء إذينا أول بوايس كوغين إذين هين وح رسمية لكن إلهي إذن كيس وحي نغطي سيدة وطلقلي سيدة قلب نسوها سيدة إلهي جعليها نواسمي مرها دو ودكيس ودقالمي أو قرش كبعية وعلى كبعي أو زنسك كالو اللي حدو صح كبعين إلهي با حق إفتيني أساقان إفتيني وحانا ماشا سكم وقتا إن حق درها لو قبصة دي ما انتانا سيدة حق ويهي اللو سوداي إلهي إنها لقرب قلو أنه وصو ماريا مال كستو أنجوغنا وقتا غيرينا ننكستو دل كيس عقبتنا وقتا غيرينا إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتا إلهي بام هذا سكالي طلبات وحان أدو فرح صراحي إن عبد الرحمن السوسي داي وحان قرأ فرح صراحي إن دنبي أول بأوس سمينين إن دوش اللي قصاري تا عمرك شيء سين واحد دنبي أوصل لهن وحان كعصر يا عبد الرحمن لفتيسا إن دكتيسا يا دل كيس واحد طرق سواء حلوان صوماليات وأنا كفر عصام معي دانا أنا صومالي أقصد جوا أنا جوا وري كتسن عدا صمدون أفتح محمد هذا من نمو هذا ما سنتين عرق الله ما تطيع.